Kaymuhu waa dul baaxad leh oo ballaaran oo geedo badan iyo caws badan leh, kuwaasi oo ah dabiici ama dad beer ah. Tira badan oo dhir ah isla markaasina nooceeda, dhererkeeda iyo qararadeeduba ay kala duwan yihiin ayaa loo yaqaanaa kayn ama kaymo. Oogada sare ee dhulka waxaa ku yaala kayma aad u badan, kuwaasi oo ku fadhiya badka dhulka 9.4. Si kale haddii aan u dhigno, kaymuhu waxa ay qariyaan 30% dhulka qallalan ee dunida. Intaasi uun kuma koobna ee waxa jiro kayma biyaha ku dhex yaala, waxaana ka mid ah kaynta kelb. Kaymaha dunida ugu waaweyn waxaa ka mid ah kaynta tayga oo ku fidsan 2 qaaradood, taasi oo ka soo bilaabanta dalka Kanada kuna fidsan dhammaanba waddanka Ruushka. Buurta Wagar oo ka mid ah buuraha caanka ah ee Somaliland waxay ku taallaa gobolka Saaxil, gaar ahaanna waxay 40 kiiloomitir waqooyi ka xigtaa degmada Sheekh. Buurta Wagar waxay u badan tahay kaymo kala duwan oo ay ka baxaan noocyada kala duwan ee dhirta Somaliland caanka ka. Dhirtaasi ayaa ah mid faa'iido iyo ahmiyad fara badan ugu fadhida deegaan ahaan, dad ahaan iyo nool ahaanba. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxa ay leedahay siyaasad qorshaysan oo ku waajahan ilaalinta dhirta, gaar ahaan kaymaha. Isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee degmada Sheekh ayaa waxa uu nooga waramay balaadha noocyada kala duwan ee dhirta ka baxda Buurta Wagar iyo sida ay wasaaraddu siyaasad ahaan dhirtaasi u daryeesho amaba ay u ilaaliso. Ka wasaarad ahaan waajibaadkayga shaqo waxa weeyaan waa ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Degmada Sheekh waxa weeyaan waa degmo ku taalla Xeelana Buurta Wagareed, waa halkan imikaan joogno. Runtii bilxaqiiqatan waxaynu oran karnaa halkani waxa ay noo tahay meelaha mudnaanta koowaad ka wasaarad ahaan noo ah, sababtoo ay tahay waxaynu arkaynaa kaymihii oo si fiican u baxay, la ilaaliyey iyo ugaadhii oo ku nool, maadaama waajibaadka wasaaraddu ay u qaybsan tahay ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta labadiiba ay ku nabad galeen. Maanta kaymahan sida dayibka iyo dheenta iyo woobka iyo waabayga iyo xasaadinta iyo mooye dhaadheerta iyo darayga iyo bildaha noocyada kala duwan waxa weeyaan waa dhirta khayraadka dabiiciga ah ee waqtiga jiilaalkana xoolaheennu ay ku soo doogaan. Runtii waxaynu oran karnaa buurtani way ku badbaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadka deegaanka ee ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta deegaanka Gugux, gudoomiyaha hay'adaha deegaanka Gugux iyo deegaanka kale ee ku sii xiga ee Gideys iyo guud ahaanba dadka deegaanka ku nool oo runtii ilaaliyay kaymihii. Annaga ka wasaarad ahaana waxaa noo qorshaysan sidii aanu u keeni lahayn ama se u shaqaalaysiin lahayn dadka deegaanka fulista rigaad dad ilaaliya. Soomaalidu waxay jiraada hadba sidi loo jawaabaa loo dhitiyaa step by step bay Soomaaliland kor ugu soo kacday. Insha Allah sannadaha soo socdana buurtani qorshaha way noogu jirtaa, anigoo ku hadlaya kuna shaqaynaya waajibaadka wasaaradda iyo amarka wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo agaasimaha guud Dr. Cabdirasaaq. Waajibaadkaygu iyo shaqadayduna ay tahay hadba meeshi dayacan in aanu shaqo ka qabanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya mas-uuliyiinta degmada Sheekh, maayalka degmada Sheekh, maayalka xugeenka, xoogayaha fulinta dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdillaahi oo iminka nala jooga, oo ilaa saakan nagula jiray safarkii dheeraa ayaynu salaadii kaga soo baxnay degmada Sheekh. 5 saacadoodna aynu ku maraynay buuraha Wagar oo runtii dadkeenna reer Soomaaliland aanay fikrad fara badan ka haysanin. Xoogayahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dirta dirta dirud gon ku deqale dirta dirta
dhibco waqal daroree